بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هبينكي حليها ميديها مدهرات باكتري يا اسوهن يا إشوه صلاد دبو مقع الصومالي بانهاي اسبهن هدي على كورة اسوهن صومالياي ويليا ويل صوماليا او هدي على كورة يديكيتو صومالياي ayaa gabar hindiya daarood nooga hiliyeen ayaa xalay socotay anu shalay ka hadlay ayaa arinta lagu eedeynayay oo cunsuri baa tahay wiil Soomaaliya ka hilinaya ba xalay baraha bulshada haystay sidoo kale waxa la eedeynayay xildhibaano iyo mas'uuliyiin Mareykanka xilalka haya oo Ilhaan Cumar kamid tahay oo Samakaab kamid yahay oo Faatax kamid yahay oo Jamaal kamid yahay iyo rag badan iyo gabdhaha wiilal bale oo daarooda qabiil ahaan loo eedeynayay waarkay marka waxaan rabaa maanta inaan gar dhigtaan rabaa qof kasta oo daarooda waxaan rabaa fariintaydan inay gaadho xaqiiqda dhabta ah dadka isoohinaya calooshooda ay tusayaan meeshan 5 sanaan media fadhiya waa 5 years kaliya ban media fadhiya 5 sano reerka isoohinaya ayaan wajigooda dhabta ay tusayaan horta kow dadka Soomaalinimada idin daaraya Soomaaliyay macnaheedu dan yeeshaan horta waa kuwaani ila dhageyso waa kuwaan ayagu isbihinaya oo Soomaaliyay kataar sagaal liido magaca Soomaal la yiraahdo ayagoo wata horta waa kuwaane bal ila dhageyso Ilhaan horta ilaa hadda lama garanayo Ilhaan Cumar waxa sida dhabta ah ugu kalifay maadaama ay dimuqraadi wada yihiin in wiil Soomaaliyeed maadaama xildhibaanad qaran ay tahay sumcad Afrika iyo Soomaaliyaba ay ku dhaxleedahay marka qabiil laga soo tago waxa ceeb ah gabar hindiya iyo wiil Soomaali inay u campaign gareyso gabadhii hindida ahayd Ilhaan Cumar ay nasri warsamo ilmahaaga adeerkooda inta ajaanib iyo hindi uga hili lahayd waxa ku dhaantay ilmahaaga abtigood inaad soo sharaxdo soo xambaarsato ayada ku dhaantay war hadaan la wada shaqeyn waa la kala shaqeynaya yaan laga marka hore waxa tartamaya wiil Soomaaliya soo u socdo hawiye noqonaya markaas nabar loo yeelaya waa bargeer nabar kale soo yeelanaya waa nabar inaad noqotid Soomaali waa nabar inaad noqotid irir Soomaali waa nabar inaad noqotid hawiye marka loo fiiriyo qolooyinka qaar kood waa tahay wiilasha halka ay soo hilaya ee qabiilka hawiye sheegta waa kuwooda waxa qabiilka la yiraahdo iyo nacaybka daarood iyo wax la yiraahdo daarood in dunudan laga tirtiro daarood in la dabar jaro daarood Soomaaliya in laga ilaaliyo wiilasha ka shaqeeya oo loo xil saartay oo reerkooda u xil saarteen wiilkan yarka ee hadda aan halkaan kaga daaray ee Soomaaliya ay ku haya Soomaaliya ay ku wiilka wasiirka cadaaladda ay ugu qoran tahay bal habarkiisa wasiir cadaalad sheeganaysa wiilkaani Soomaaliyeey Ilhaaney sida maashida abaan nahayna leh waa kanaaye bal marakana wajigan kalena fiiri oo meediyahan la joogo markii aniga dan laga laayaan Soomaaliyeey markaan dan laga hayna daarood wadankan dheeri buu ku yahay doon buu ku yimid waa kan wiilku yahay bal wiilkaana ila dhageysta Soomaalida saxda ah waaba irir Soomaalaba waaga yaraa waxa maqli jiray daarood mar buu qabasho lahaa waa markuu doonta ku yimid meeshaas waxa kaaga cad daarood inuu yimid horta dadka qiirada iyo Soomaali jacaylka iyo xunuuda iyo ilmada iyo idin shiday horta waa kuwa waxaan rabaa marka hadal idinkana idin faca daarood buu khaas u yahay fiidiyowgaygan isgaarsi garta aan dhigan doono ama halka garta aan idin soo bandhigayana nin kasto garasho leh ayaa naqi kara waan diyaar u lahaa miidiyahan waxaan imid asagoo wiilashaas u kala xiray ee hawiye ayagoo tiro badan kaligooda qabiilka hadli jiray qabiilka waxa la yiraahdo maxay dhigi jireen xanta xaafadooda nooga sheekayn jireen daaroodka lagu caayay jiray hawiyaha lagu buunin jiray qofkii daarooda oo qabiil soo qoro qabiil kuwa iga horeeyo daarooda waa jireen miidiya oo tiro badan laakiin waxa la gaarsiiyay haddii ay dhahaan magaca daarood soo qoraan qabiili dhalay waa cunsuri weey hawada laga saaro hadii aad ku reeyo umado markaasuu boostay dhilid dhahaya dhilid horta wiilka shabka u garaacday ee halkan soo fariistay ee inuu daarood cawro ahayn tusay
هوية وأنا وأهلق إلهي إلا هذا وأهلق إلهي داراتك وحيقبان داراتك شن سنة كور أن ماشان ويقبان دارات وداراتك ما وأهل بحي دارات تاسورت وقلب قلب كلا بعض نما يهو بل عبد القادر بوس حدو كاغا شيكاينايو Soomaalina ma ka war bal wiilka wasiir kale ee sharaxa irir Soomaali waxaan ahayn ma jiro irir Soomaali ku saar irir Soomaali aniga waso ku lahaa ma ahi dooro doon ku Soomaali ma Sooma doon ma ku Sooma Soomaali ma ahi Sooma Arab baan ahay Sooma gabadha tartamaysa waa Iiraaniyad Iiraanna waa Arab waa walaalahay maxaa igu eedeysaa marka soo ka lahayd doon ba ka timid ma soo ka hadlay dawlad ma tidma irir Soomaaliya Sooma doonta irir Soomaalinimada ku qaad war madami baan kala qoodha ay xirada ay xininta madami baan kala bal qofka aniga maanta irir Soomaaliya oo isu kay oo hinaya shalay ilaha irir Soomaali su'aalkan weydiinaya Abdul Qadir Boss hadalkiisu iska cadaysto munaafiq ma aha asagu raga kale kuwa kale su'aal weydiinaya waxay dhaheen Ilhaan Umarey دماشقة وين عروض هذا ولا كذا واي سانتك عنها بس عروض هذا ولا كذا واي فرماج أكو سيفلي سنة كور شير خلاف الشيار الله قري كبحي محمد صبحي برانتا كاني نسيقا كاني فرماج سوناكتي كم قال فرماج ناكتو قبل سويدي كما هو يما سيد النمذا iyo qaruurta abtigood iyo inta mawaadu ahaydeen ما تكون احترامتا كان هذا شرحان raadinaya kursiga Minneapolis ka raadinaya soo kii Facebook ku soo qorayay maaha majnuun farmaajo ki ku soo qorayay maaha soo kii shirka official ah la gal farmaajo xabada la dhaco waa Facebooker maaha qof aan iska maagnay maaha oo qof Facebook ka naqaana way nasri war samee soo kii Facebook ku soo qorayay maaha farmaajo ha dhaco farmaajo ha la weeraro shirka official ha la galo sama Soomaalinimada aseediga ku xurmeen weyday adigu oo aad ilhaan ugu cadinaysid bal ishe farmaajo aseediga waa gabar mursada oo qabay gabar mursada oo karalaha uu yaabo qabay ma ku xurmaysa adigu waa adiga shirka la gala god ka soo baxa do ku haye riya daarood dhigeyst daarood waxaan arkay jirjiracsan oo meelahaas horgala ina cambaashay ina kooban meerana arkay meelaha weyn Soomaaliyeed wey meel Soomaaliya weyn raad dhageyso Soomaalinimada anigu markaan taagnahay Minneapolis joogo Mareykan joogo Arabkii aad sheegteen ay deynta ku yihiin xagaan dhiga Soomaalinimada isku filaashan gaar aqoon ahaan iyo tira ahaan gaalada sida loola qaxweeyaan barta inaad wax barataa ka horeysan karo Abdul Qadir Boss soo fariis adiga waxaan ku sheegayaa soo dhaw ku ilaahu ma soo dhaw inaan dawladda inaan ku qoro waajib ay kugu tahay kuwa adakay campaign ma taqaanaan hawiyo isbaalkiyeeya ilaa qor ma naga helisay waxaad ku nooshahay meesha la Finland Helsinki waa ku noosh hal wiil baa xilliba magaalada waxa u badan hawiyo u badan Helsinki hawiyo u badan dawladda kaga badantii hal wiil baa xillibaan ku aadiyo ku matala وأول ما شرتنا سوى أخرنا وي أول ما شرتنا سوى أخرنا وي كان ميلان عمر كهيلي سي ميلان عمر كا كهيلي سي كما هيلي أقون تدولي أدو مركز اسكو حلنا وقت ما دين أدو يا صقو اسكو حلنا في لا وقت ما دين مركز أدو وديا لكورة مش مشوقة إيو في الفشة إيا ديا لكورة إيا إن نعتيشيتك إيا حلودة أنت الحليسي أيو شام عدقرا أو وحو بشي وحو برتي maamul iyo maarayn buu bart sida protocol buu bart sida wax loo xukumo bart inta xalwada iyo biscuitka iyo saafaraanka iyo nactiijidowga inta xiraysay buu wuxuu bartay adii la ku rooyahay culumta siyaasaddu bart sidoo ku xukumi lahaa u bart gaaladii buu tagay codkay siiyeen aduu maanta kugu matala waa mahad axmed weeye وأول ما ترتاح سوى أخرى ميلان عمر ما صاري مفاتح بصاري مش ما سركا بصاري وريايا يوسكا يجنون عن قرض البحر Somali النمدو إذا جيست Somali النمدو
walaalkay Soomaaliyeed taawaaga laakiin Soomaalinimo aniga la igu cuno Soomaalinimo maalinta dan layga leeyahay la soo oohiyo madaxanta hoos loo Soomaaliya ayuubo Soomaaliyana la yiraahdo gacantana saa laga siiyo Soomaalinimo markii hadii aan ku rooyahay aan kursiga anigu fariisto ama meel aado aan wax laygu ogolay ka baxay sheerko ariya soo bilaabanaysa Soomaalinimadaas bil Allah siiyo haranti baan afka geli yaa way kan daaroodka maanta waa ku gardhigtay kan daaroodka maanta dhaxaya Soomaaliya ixtiraam waa keeway ka hada igu wacdinayay dimaashadee ma tahay ilaa xoolay lahaa adeero sabiishaani candhadan aan hor dhiganaysa aniga daay cilmiga meesha lagu tagaa sabiil iyo candha lagu tago iyo ilma asoo dhalay dimaashi lagu tago meesha cilmi iyo aqoon baa lagu tagaa inaad wax soo barataa ka horeyso inaad ummadda ambush marka candhada aad wax hor dhiganaysid sijaayadan candhada ay hor dhiganaysid iyo dimaashinimada xagga iska dhig maalintii farmaajo kursiga fadhiyay ee aad wax technique asu keentay ee sabax ee goodka aad wax ka soo jiday seedigaabo ah caruurta farmaajo abtigooda ahayd aan la hadlayna warseediinka xishooda war wax kasta la isku no Soomaalida maanta ma jirin seedinimada ma jirin hadii aan ku rooyo wax kale loo siyaa ma jirin maanta Soomaalinimada ay seedinoodu tamiya fariintan qofka soo daarooda amaana kugu tahay gaarsi si shargaray si fiican dhageystaw shalay intaan meeshaan imaan anigu haday jirtay daarood aad qabiilkiisa aad kaga dhigteen cawra inuu yahay oo aan sheegi karin sida kuwa hadda joogo kale oo ilaa hadda uu qaba inay maxaabiis yihiin uu qabo kale haduu jiray shalay hadii reerka daarood la yiraahday markii magacooda ay soo qoraan aadhihi jideen cunzuri baa tahay Soomaalinimadan aad tahay oo u boosay wad gelin jiray maanta maalintii ma gudba waa yahoodi maanta Ayuub baa jooga Khalid bin Walid baa jooga Ayatullah Khomeini goodi baa jooga ana baray dhadhanka iyo macaanka daaroodnimadu leeyahay ana baray sida aad mudullo hiraab hadii aan lagu rooyay muxuu wixii kale shirhawiye intii aad ku haysay intoo kale inay dhihi karaan daaro koblo harti majarten dhulbahante mareexaan leelkoose ayadoo farwaa weyn oo kabitaala in lagu qoran karo hatta meheradaha iyo darbiyada lagu dhisan karo anaa baray anaa keenay ismi marka waqtigii hore waa gudbo waa yahoodi arki jira doon ha noqonina daaroodna ha ka raadinina daaroodkii geedka idin kugu xirnaa ee media ku abiyuus jideen ma joogan maanta daarood tagay oo tago tilaabsaday oo halka Khalid bin Walid u fadhiyo oo update wada ka daba geeyo oo anigu waxaan meeshan u soo galay wala dhageyst daarood isgaarsiyo farintaydan ruma idin sheegaya maalinta ka soo fariisto aan shafka garaacay daarood shafka garaacay waan awooday haddaan miidiyahan cid ku raali gelinayo qof xunoo daciifa oo Soomaaliga san ku xaarla ama reer qabiil kale haddaan raali gelinayo su'aal weydiinaya daarood idinka weydiinaya yaa ii dhaqaalay ii lacag badan inaan Soomaali weynay soo dhawaada idhaahdo inaan reerkayga daarood kaliya fuulo dabcan Soomaali weyn baa ii lacag badan laakiin waxaan diiday dadkayga la abiyuusayaan daawad waxaan door biday gabadha leelkase markay daawanayso intay koob shaaha oo dhaga jabiyaah shubato in lagu ay saarato oo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo hadlayo ay saa ay daawato ayadoo sanka ka hadlayso yaaban gabadha ma reexaan markay soo fariiso shaaheeda filfisha iyo qorfaha inta shido intay ba shaalaan hay u daawaya shaalaan qofkii daarooda ugu daawada khalad buu galay inay shaaheeda soo shubato ayadoo looga sheekaynayo ilaa Donald iyo ilaa Qandara iyo ilaa meesha liyaada gadaya galbahaari iyo ilaa raaskambo ayadoo looga sheekaynayo inuu shaaheeda dhamaysto labaad ka dab gabadha dhulbahante sidoo kale gabadha ogaadeen idima soo koobi karadii adiga shanta daaroodba gabar kasta ay markay koobkeeda dhaga jibiyaha shubato inay si raaxa leh oo ay ku nafisto meeshan ayaan makhaayadaani balse Soomaali kale lagu dulmin mayo anoo reerkayga dulmi wala calanaya cid kala dulmin mayo laakiin qoodin iyo xireen su'aalaad weydiiyay
وردان له أيوب بان وردان له دارود بان وريا دم بك قال يا دم بك قال دد باسا أيوة ده وتشرعوني بدأ يشتغل هوية معلمه معها ولا قصو قد معلمه دارودكو كي دي سوقرة كوش ربنا يكومنت يقول إسلام عذر داري أو بوست كمان اللي كده يشتري معلمه اللي قصو بح وحال قلي معلمه دارود سيدا الهوية نمدا وقو فانتيد هذا لانقابة سيدا لانقاب نمدا وقو عسن تاي إنه لاندير نمدا يستوقع عسن هذا بدأ يشتغل intaasi waa arartaydii wey ujeedkaaga kaga soo dhacaya marka wiilka yarka hadduu cod naga rabo inta madal soo istaaga madal waa xujo aan ku xiray wey haddaa cod iga rabtaan wey inta madalka intaan madal inuu kabaha afka ku soo qaado oo yaa rasuul dhahay farmaajo ahaa daaroodna waa wanaagsan yihiin iga keenataa video iga soo duuba asagoo kabaha afka ku sida kursiga waa saaraya haddii kala soo maaha anigoo ayuuba baa diiday daaroodna anaa weligood halkaa u fadhiya anaa u diiday kursiga waxba buuq iyo calaacal iyo oohintiina waa kusii diirsanaya soomaalinimada walaaltinimada waxa la isku yahay xasuusta markaad aniga qoryaha isiid xasuuso marka ehelnimada xididnimada caruurta adeerkood caruurta baa xasuuso markaan kursiga hayay ee aan gabadhaada xataa u ixtiraami weyn taasna xasuuso ehelnimo hal dhinac ka shaqayn mayso soomaalinimo hal dhinac ka shaqayn mayso waa isku filnahay walaal isku fil walaal gaariga ku qaado